mid yiri waxaan soo cilmi baaray xisaabta quraanka ku jirta wiilka dhalinyarada anigu book fairkii u horeysan tagay habeen baan waxa tagay meel readers club la yiraahdo oo hargeysa ku taal xisaabta iyo sir ay quraanka ugu xusan tahay waa wiil yaro 19 jira mid yiri wax kalaan soo cilmi baaray halkaas ay ku soo bandhigeen ogaada qaar idin la dhashay baan 15 sano duug iyo qalin arag waa shabab ku hoos nool oo horeyn u baahan haatan iyo halka aynu joogno waxa bogaadin mudan mar kale wiilka dhalinyarada anigu book fairkii u horeysan tagay habeen baan waxa tagay meel readers club la yiraahdo oo hargeysa ku taal wiilal Soomaaliyeed iyo habla yaryar baa waxay la yimaadeen qurbaha san kaybi markii hore mid yiri waxaan soo cilmi baaray xisaabta quraanka ku jirta xisaabta iyo sir ay quraanka ugu xusan tahay waa wiil yaro 19 jira mid yiri wax kalaan soo cilmi baaray halkaas ay ku soo bandhigeen dhaqankaas in wax la qoro ahmiyad weyn buu ku fadhiyaa laakiin dhalinyaradii hiil bay u baahan yihiin dee horta hiilkii waxaanu ka soo bilownay nin qoraalka iyo qalinka wax badan ka garanayaan wasiirka waxbarashadeeda ka dhignay hadduu isagu idin anfici waayo dee cid kaloo idin anfacaysa garanba mayno waxaan kaloo mar kale rabaa inaan ku noqdo kobacii dhaqaale ee aynu samaynay warshadihii la aasaasay iskuulladii la dhisay bunuugtii la furay dowladdii hore waxaa keliya suurto geliyey wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo qalin iyo bug inta loo dhiibay la baray wax ka duwan in hasha la daba joogo maanta mar kale ayuu dalkeenni dib u curanayaa khawaarij baynu iska kicinaynaa dhaqaale inaynu dhisnaynu rabnaa da'yartu inay shaqo heshaa la rabaa waxaa soo dhan waxaa ka horeyn doonaa dooda qaran faarxaba wuxuu aad ugu celceliya haybteenna qaran maxay noqonaysaa war dooda qarankana uu yeelanayo ma laba nin oo laba suug wataba ka doodaya mise laba qof oo Soomaaliyeed oo laba qalin wata wa arrin muhiima hadda ragga taariikhda ku xusan tan dhow iyo tadrugsan ee la yiraahdo waa siyaasiyiin annagu buugaag badan oo ay nooga tageen iyo faham fara badan oo aanu ka bowsanno in badan maanan arag xoogay wax qorqori waa jiraan waxaan rabaa halka inaan ka xuso siyaasiga Soomaaliyeed inkastoo mala siyaasiyuun aanu ku sundanayn allah ha u naxariiste ee jaamacadahana wax ka dhigi jiray isagoo 90 jirana wax qori jiray jaamac maxamed qaalib buu ahaa isagoo oo gaadhi yar wata oo leh jaamacad heblaayan taariikhda Soomaalida uga soo dhigaya dhalinyarada ayaan wadooyinka ku arki jiray allah ha u naxariisto wuxuu qurxinayaa siyaasiga Soomaaliyeed aan soo gunaanado wasiirku madalo badan wuxuu idinka sheegay literacy-ga reer dadkan aad buugaagta u qoraysaan 30% ilaa 40% baa wax akhrida siyaasad cad oo durugsan oo cilmi ku dhisan oo garabkiina u baahan buu wasiirku golaha keeni doonaa madalahanna laydinkula wadaagi doonaa kalka dambe sidee baynu u gaadhsiinaa waa laba kacleyntii qoraalka af soomaaliga iyo barida afka ayay noqon doontaa literacy waxaan rabaa inaan dhalinyaro hal dardaaran idinkaga tago maanta oo kale inaanu idin dhegaysanaba ahayd mar haddii aad qalin iyo bugba isa saarteen dhegaysiga idinkaa leh waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama online ha ahaato ama offline meeshan baryahan industry revolution key iyo print media-dii waxa barbar socota wax la yiraahdo internet revolution oo dalal lagu qabsareeba walaalayaal waxaa la rabaa in la helo bal bogaagtan hadda waan kormeeri doonaa wiil dhalinyaro ah oo oranaya waxaan wax ka qoraya doorka waxbarashada Soomaaliyeed waxaan wax ka qoraya isbeddelka cimilada waxaan wax ka qoraya future-ka wadooyinka Soomaaliya ee aynan dhammaantiin wada siyaasi noqon siyaasaddu inagu moodo filne oo qof waliba aan oran wabal sida kursi loo helo aan ka bilaabo waxaan hubaa marka aad field khabiir ku noqoto oo aad markaasay aqoonyahan la yaqaan ku noqoto dowladnimadu iyada ku soo raadsanaysa xilkuna isaga ku soo raadsanaya aad iyo aad baan waxaan idin ku bogaadinayaa doorkan aad ka qaarateen arrintan ogaada qaar idin la dhashay baan 15 sano duug iyo qalin arag waa shabab ku hoos nool oo horeyn u baahan qalinka iyo qoriga baa inu iswaafajino aad baad u mahadsantihiin.